golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod u qaaday mooshin laga keenay shirkadda maamusha hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxay noo hayaa wariyaha Maxamed Faarax Xasan Oomaade. Golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa is hortaagay mooshin ka dhana ah shirkadda maamusha hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kaasi oo lagu doonayay in maamulka hamaha lagu soo celiyo gacanta xukuumadda Soomaaliland. Fadhigani oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, sidoo kalena ay fadhiyeen 36 mudane, ayaa uu ku wargeliyay in mooshinkan hor yaalla golaha la gelin doono cod gacantaaga. Intaasi kadibna waxa uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyuhu: mudanayaal, mooshinkii golaha loo soo gudbiyay ku saabsanaa hamaha kaydka shidaalka Berbera waxaa diiday mooshinkaasi inuu goluhu cod siiyo 94 mudane. Waxaa ogolaaday mooshinka inuu siduu dalbanayo loo ansixiyo 7 mudane. Waxaa ka aamusay 6 mudane mooshinkaasi muu helin kalsoonidii golaha wadamaysantii. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha hor keenay mooshinkan sidoo kalena doonayay inuu socdo ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha, iyagoona dareenkooda ka dhiibtay qaabka wax u dhaceen. Waxaan wada ognahay in golahani anta nimanka aan maanta go'aan ka gaadhnay laga hadlayo waxay ahayd haamaha shidaalka. Waxaan ognahay in sanad hortii golahani uu go'aan ka gaadhay haamaha shidaalka. Haamaha shidaalka oo dowladdii waqtigaa jirtay aan u soo jeedinay in aanay wareejin. Kadib markaanu eegnay faa'iidada badan ee dowladda ugu jirta, kadib markaanu eegnay danta qaranka, kadib markaanu eegnay nabadgelyada dad qaranka, waxaas oo dhan markaan ku salaynay golahan wuxuu go'aan ku gaaray in ay haamaha shidaalka ay dowladdu gacanta ku hayso. 4 xildhibaan baa u fooday, 9 xildhibaan baa u fooday, 9 la weydiiyey, majoritygaasa go'aanka lagu qaatay. Go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa maalintaas haamaha shidaalka oo ay xukuumadda uga soo hoyanayso $1,200,000 maal bil kasta. Markeedii hore ayay sharci darro ahayd. Qodobkii uu sharci darri ku noqdayna golahu weli kamuu hadal. Waana ta ugu muhiimsan wuxuu ahaa marka la qaybinayo hanti ummadeed waa in la dhigaa dhexdhexaad oo bid la dhigaa oo dadka loo naadiya oo jaraa'idka lagu qoraa oo idaacadaha laga sheegaa. Qodobkaasi weli wuu taagan yahay. Sharci darradu halkay ka bilaabantay ee weli dowladdu ay xaq u leedahay inay la noqoto waxa weeye dowladdii hore may dhigin xaqalqalam intay qaadatay ayaa 4 meesha joogay ay qaateen waxoogaagii dabadna 4 nin bay siiyeen halkaa qodob distoriya jaban. Kan imika halkan ka soo baxay wuxuu burinayaa oo sharciga oo distoorku jabinayaa. Waayo waa in la sameeyaa bid, waa in la sameeyaa oo la sameeyaa guddidii qandaraasyada oo dadka loo wada dhigaa. Maaha 10 nin ee xaqalqalmka bixinahayo keliya ayaa imika la siiyey. Waxa weeye mooshinkan hore ayaa loo keenay golaha. Golaha marka loo keenay waa loo codeeyey 44 ayaa u codeeyey 9 la weydiideen. Arrinkaa waxaa fulintiisa lahayd xukuumaddii hore ayay ahayd inay fuliso. Xukuumaddii horena way iska indhatirtay, waana iska dhagamartay. Haamaha dadka haystay sharci darro ayay ku haysteen. Maanta mooshinkan la keenay ma ahayn in loo footeeyo, waxay ahayd ayidaad ayuu ahaa in la ayido go'aankii hore ee golahan ka baxay in la ayidaabay ahayd. Waxaana keenay hadalka oo dib u soo kiciyey markii qodobadii markii hore lagu diidanaa ee ay ahayd inay xukuumaddu gacanta ku hayso. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.